kada su'aalahan uu ninkani sheegay inuu isweydiiyo sidee buu ilaahay qofka u janaynayaa muxuu cadaabayaa dembigan ilmaha yar maxaa loogu cadaabayaa arrimahaas qofku kol haddii aanu afka ka odhanin ficilna samaynin ee wax uurka ku soo wareegaya ay tahay oo laabtiisa uun ku soo noqnoqonaya shaydaanku buu iska naarayaa waswaaska shaydaanku iska naarayaa wax dhibana ma leh siduu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sugnaa إن الله تجاوز لأمتي عما حدثت به أنفسها على معنى حديث إلى هاي أمة إذا وحو رافي وحي نفتي إذا أي وشاكيس وحو قفكو نفتي سو وشاكيس